بسم الله سلام الله عليكم أرضا قيمة إيجايولي أن رابطة هديجة إيرجو والجرات كأكدو هذا عشر كي صدق إكوات بوج براتيس أن بروغرس بعض المعلمينتي إن بدو والبرشود الجيل سبيس لانع أفكا مايكي محاجة لما ده بقى في صومالي أما لما ده له جوزا سين جود بيان مالن إيدن إنجريس يعني إتشيه سين ديرسيو هاي successful history. Yesterday afternoon, Frank Hawkins was telling me about his experience as a young man. Frank is now the head of a very large business company, but as a young boy, he used to work in a small shop. It was his job to repair bicycles, and at that time, he used to work 14 hours a day. He saved money for years, and in 1938, he bought a small workshop of his own. During the war, Frank used to make spare parts for aeroplanes. At that time, he had two helpers. By the end of the war, the small workshop had become a large factory which employed 728 people. Frank smiled when he remembered his hard early years and the long road to success. He was still smiling when the door opened and his wife came in. She wanted him to repair their son's bicycle. Salamat min kulli afat. Ajib. Adunyada inta sidii leen hal gamado leen fadhay wali baarday no xusuus eh ama sin xusuusiyane holer hoysan baahantin buugun meel walba macnaheysan adunyada ka roogtan isaga CD ka jaro afka Soomaaliga lamaad isla hadjadood u weyn ka fasirin hoodan baahanta sebeslan ee wali bani kala riri korta emailka address ay u sii adam is jeeting imbonito adam jeeting am space increase at hotmail.com successful history asharkun wali ba ka dhisnya tennis kala ero past continuous tennis all in kasaw tennis ka afraad sheegow dhacdo bilowki ad ogaayti laakiin meel iska dhamaade adan ka warhayna eh used to olinka saw haada jarin saasa haada jarnay saasa macnihi loowa la haada jarnay gaala la haada jarnay iringa la haada jarnay dameera lena ka rong markan haada jarnay oo isuuna simple bass tennis ee ka sheekayo waa ka dhisinyo success wali buwa guulu success ya wali balinka say guulo linka say success history wali balleeray sheeko guulow markan history wali buwa sheeku ambonayto asalka afka Soomaaliga mayka wali banagaday geeko guule ama sheeko guulew. Yesterday afternoon shalay asarki yesterday wali balin kasay shalayu afternoon asaru yesterday afternoon shalay galabti ambonayto shalay asarkiyu Frank Hawkins lanka leerow Frank Hawkins was telling me wali baan in sheegay about his experience macnihi experiences khibradood ee in sheegayaan experiences wali balleeray khibrado walleere yesterday afternoon shalay asarki Frank Hawkins lanka leero Frank Hawkins was telling me wali baan in sheegay about his experiences khibradood ee in sheegay khibradoogasay oo eh as a young man as sidu a young man yarantis height macnihi qibradooshay oo yarantis ay in sheegayaan hadii uu salan yarhay qibradooshay ay in sheegay wali uu samari franka lanka leerow isnaaw hata wali ba aya franka lanka leerow is wali ba aya naaw hata wali ba aya the head madagu ha lanka madaxa ka ew madaga ka eh he is now hata wali ba aya the head madaga of a very large business company shirkad ganacsi oo aad in weyn ya hata madaga ka eh hobo una shal dhigna jumladun wali ba nagadaase company wali ba leeray shirkadu masinka usubata oo ya company inta badan business na wali buwa ganacsu large na wali buwa billeringu very na edu markun markay iska goban wali baaraane very a very large
business company gadaalahan aan macnaayaan shirkad ganacsa it wing saasu markin wali balena frank lanka leero waari isna watu wali ba ayaa the head madugu of a very large business company shirka ed wing oo ganacsa ambonay taa shirkad ganacsa oo ed wing iya madaka ay sidoo kale hawna dignona company of somaliga mike eh shirkad saxanta wali ba asalku si eh shuraku shuraka ganacsa oo ed billering iya madaka ay yesterday afternoon shalay asarki Frank Hawkins lanka le raw was telling me wali ba na in sheegay about his experiences khibradooshiya in sheegay as a young man yarantis maddu islan yarhay Frank lanka le raw isna hatu wali ba aya the head madagu of a very large business company shuraka ama shirkad ed wing oo ganacsa ama bonayto shirkad ganacsa ed wing iyag madaka ay but lacking as a boy yarantis kurinimadis he used to walk wali ba kashak ay jiray in a small shop dukaan yar kashak ay jiray lankan dukaanno wala era dukaanno wala era afka mike laakin dukaan dukaanka ka asalsan but laakin lankan si kasto us shirkad ganacsi oo bileerin madanka aya leeri as a boy kurinimadis yarantis mad is kurihay he used to walk wali ba us kashak ay jiray in a small shop dukaan yar kashak ay jiray it dukaan kasay it yeedas was wali bahayta his job macnihi shaqadis wali bahaytay shaqadis bu wali ab wali haytay to repair inti us gadaal ansanahay ambonayto inti us gadaal an dayac tira shaqadis wali haytay inti us reed an dayac tira bicycles bishkeletiya ama baskile dadka mike wali berayan bicycle bishkeleti dadka bishkeleti dadka bishkeleti berayan baskil nu wal erre anta ba af somali mayo markan wali balena it was wali bahaytay his job shaqadis wali bahaytay lankan to repair anti us red ansanna hoye ambonayto red and dayatira bicycles bashkeleti am baskile anti us macnihi dayatira shaqadis inta sahayt and at that time waqtigaas us baskile dayatira jari shaqadis hayti he used to walk wali ba shaqay jari 14 hours to mungi afar saacadood ya shaqay jari 14 hours to mungi afar saacadood ya shaqay jari lankan waqti badan shaqay jari a day maalintii markan waqti macnihi tumay afar saacadood maalintii shaqay jari adduunyadana ma liin baahayn hata sada caamka wadanka ka shaqa badan adduunka 48 saacadood la shaqeeyay wadamo kale 32 meelagaasu saddexda wadamada Yurub oo naagaadan wadanka macnihi ka shaqa badan adduunyada macnihi saacado la xisaabo dalka Switzerland macnihi lintiriya 48 saacadood ilaa 45 saacadood ama 44 saacadood meel laga san dhahay 7 kilo koofade wadamada sida Jarmalka ee 35 saacadood ay walaagsan okay lanki markan 44 saacadood shaqay maalintii 7 kilo meega shaqay oo hay afar bir boole hob min tuman leeliin ka dhaw shan bir konton saacadood shaqay min afaran aruriye afar shan ka dhaw 20 maaha ha isabto walba badi laakin afar shan ka dhaw 20 oo ana gal danan hal isahay 20 konton 70 saacadood shaqay ay shan bir markan wali ba leeray yesterday afternoon shalay asarki franka hawkan islan ka leeraw franka hawkan was telling me wali ba na in sheegay about his experiences qibradooshiya in sheegay as a young man lan yarantis franka lanka leeraw isna hatu wali ba ayaa the head of a very large business company hatu wali ba ayaa wali ba madaka ayaa shirkad ganacsi oo ed wing but lacking
As a boy kurinimadis, he used to work in Waliba Usa Kashaga Ijari, a small shop, Dukanyara Kashaga Ijari. It was Waliba Haite, his job Shagadis Waliba Haite to repair anti Usugadal and Dayatira, bicyclist Baskile ama Bashkiletia. And at that time, Waktagas, he used to walk Waliba Shaga Ijari 14 hours to me after Sa'adoda Shaga Ijari a day Malinti. He saved Us Waliba Arursuday, ama Kusuday. Saved waliba kate today af mike anta barnagade kate sidow arur sidow ku sidow anta bolere gararka madila aruriyo misgeeda malere hakus he saved us waliba ku siday waliba arur siday waliba hab sidayna wal erkor he saved us waliba kate siday markan money basic kate sidii for years sinyal ya basic kate sidii sinyago basic kate sidii. And in 1938, Kun Sagal Bogol, he bought Waliba Gadaday, a small workshop. Ha, Dukanyer, oh, Mani Garage Hang and Shagayo, workshop Waliba Leray, Milkasto, oh, Mani Shagalako over the Koran in Escoyo, not Walbahati, Holim Bahada, Shagia Lokobado, Hoban Nagata, a seminare. Hay idoogun oo kala meelan niskooya oo macnihi barnaamijka Peace Process Building oo kala markii la wada iwal ayaa ama gudniinka ee la kashaakayo ama HIV macnihi meelan niskooya waliba nagadaasay workshop ilaa meel shaqala ka diyaariyo hoos la fadoon waliba la era kore meelo oo garaashe baaburto macnihi la qala oo la ka dayac tira oo liyada la ka bedelo wal era kore hoos tusaalahan qaadana konfur galbeed waliba caanka afgooy meel la raaw ka taali tijaabadii beero hoo unan nagana by project sidii tumisiyadka gobol waliba xaruntis haytay bay dhawi haytay macnii mashruuci fidinta beeraha la erjaray waagi dawladdi hore madsiyad ka caanshay dalka hukuma jaray ee gobole oo dhan waliba macnihi naan isku weeri jiray wufud ama wufdo hanasay oo mooto la sii jaray oo igoyaal gocshaal la sii jaray oo meel macnihii boonkay meel la raw oo bay daba 5 kilometer in jarta macnihi xarun ka taala xarumooga saddex xarumooda hayeen xarunno wali bahaytay markii ada bay daba ka koyto macnihii dhanka berdaala ama awdiin la ada in jeeda wali ba koobada jartay xarun galanta midig wali ba la era jaray fidinta beera macnihii beera sidii liin fidiyo yad sidtum isiyadka gobol wufuudu ka koytay sida waliin beerada la ka barjaray waliba ka dhaganaagtay isla galanta midig waa goohan xarunta dhalinta kacaanka u bixid dhalinta kacaanka ka hareysna ciyaalkii oo u bixay kacaanka hayeen biditan waliba koobada jartay tijaabada beero markii lamaada xarumo tijaabada beero fidinta beera waliba lahayna makiinayaal ii qalabka macnihii linka talagalinta beero macnihii tijaabiyaalka la kasuubi ama walka beera hadda garaasha lahayn markan garaasha teedasay oo kale waliba la erjarayeen workshop ama workshop aba linkase goobta shaqadu markan meelo oo baabuurka la ka birayo ama mootada la ka birayo oo macnihii la ka hagaajiyo ama la ka dayac tiro waliba la eray lankun at that time waqtigaas he had waliba lahayay sorry kanagadoy meelan he saved us waliba kuusaday ama kaydsaday money basic kate city for years siniyala basic kate city in 1938 and in 1938 kun sagal bogol sodon isiyedina he bought waliba gadaday lankun a small workshop dukaan yara gadadi ha oo garaash hang of his own oo usleyley of his mailing arrowy of his hobler waliba nagadaase possessive pronoun lahaansha saasba ka dhamaystiranta ama ka dhamaatiranta my own linshani ountas waliba linshani hojias waliba adkayase ama kakiyase possessive ka kakiyase waliba na la eray emphasizing possessive emphasize macnii hojiyaga lahaanshaga la eray naxw ahaan markan waliba la eray ilaa lankan shaqaali hay wal adkaye markuu inti dukaankan u sileeyey and in 1938 kun sagaal bogol sodon isiyeedi he bought waliba usilankan gadaday a small workshop dukaan yara gadadi of his own oo usleeye usleeye during intii la ka guda jaray
harafkaas ereygaas during ne walan akriye during ne walan akriye meeli ada faraaso mar kort during intil ku guda jari the war dagaal dagaalka intil ku guda jari dagaalka u markan adduunyadu macnihii hata sida unanani program iyo lama dagaal uu weynaha mar yar leere laakiin lama dagaal leey ma marne dagaalada badan ah mar badar ee walhil maamay may laakiin sida hata unanani program iyo hoob unu kurana dagaaladun emeo ema dagaalkun jari macnihii waliba jaray dagaalkii koowaad 1919 meel lagaasay haayay leey dagaaladun oo dambeeyay oo lamaada dagaal uu weyn kokoshoki maridi kan lamaadna waliba dhiyay 1935 intan dhahay 10 sano muddo ka ek sida taariikhda qoraas markuu he saved waliba aruursaday money basic kit city for years sinyal and in 1938 1938 he bought waliba gadaday a small workshop dukaan yar iyo gadadi oo shaqe ah of his own usleey during intil ku guda jari the war dagaalka dagaalku hadda ki lamaadu markan sidan leen dhakaw during intil ku guda jari the war dagaalka intil ku guda jari franklin kale raw used to make waliba soo bi jaray spare parties qalabka spare parties ka leen kasaw spare parties may ay macni spare parts Soomaali dukaamay waba qoradaan macni qalabka baabuurta la ka dayac tiraa leere spare may ay macnaashay laftijay spare wali buu keedu bakaru wali rekoro mike keedu wali li keediyo bakar may et good may ay misgilka keediye maaha haye kangna wali buu aha keedki oo la keediyay spare eregas macnaashay ba keed eh parties ma ay qiibo markuu spare parties qiibo keedka ow oo linked yow for qiibo gaasi oo linked yow fortas aeroplane is the euria macni laakin soomaalida spare parts af iyo inta badan haqobade spare parties badan aad kor spare parts ma nagado laga dukaanshay oo liba qorday spare parts bas waliban li jeeday baawur alaabta baawur laakiin spare parts badan aad kor spare parts for waliban nagada kor ah autos baaburta spare parts waliban nagada kor for aeroplanes diyaariya spare parts waliban nagada kor for kasaase ada farm beerta naftiya dayac tirshay markii la dayac tiraw qalabka la ka dayac tiraw nagada kor EMBA okay waliban li leeyaa during intil ku guda jari the war dagaalka intil ku guda jari Franklin kale raw used to make waliba soo bi jiray spare parts galabka spare parts ka leen ka saw for aeroplanes oo diyaariya ay ama diyuuriya ay ama baabur buubaga ay ama baabur buubiya ay macni waqtigaas ay waqti dagaal jariyahay dagaal weyn ga jari okay dagaalkii lama adduunyada ay badana markan diyaariya cilada glass ama wal hridaay dayactirsho markan ya lankunka beesay sidaay ka shaqaysay at that time waqtigaas he had wali balahay lankun two helpers lama galan yari lahay lama kalmooyi lahay lama caawiyaal lahay by the end dhamaadkii of the war dagaalkii dhamaatay tuman sano gudaantii waqti ka yar hadda garoy 38 i dhamaadkii oo macnihi 45 hay mayn dhahay 7 sano gudaantii by the end dhamaadkii of the war ee dagaalkii dhamaatay the small workshop dukaanki yaray ama dukaanki yaray had become waliba nagaday a large factory warshad weyn nagaday which warshadaaso employed taaso kashaga galen ama kashaga galayen ama kashagaalaysi la kashagaalaysi 728 people 728 dad ee meel ka shaga galan nagatay afwan telefoonka hayin weero haye walaago dulqaad walka siyaang malee afwan by the end of the matki of the war dagaalki dhamaatay the small workshop dukaanki yaray had become waliba nagaday a large factory warshad weyn nagaday which warshadaaso employed taaso ka shaga galan 728 people 728 qof Franklin kale raw ismaaled ha moosadi moosashii leere ama ilkoo ay daay ama walaago
ama walaagoo ilko ili ha dollar cadeeyna iraayan franklin kale raw smiled mostly when madi he remembered madi us hasusidi his head earlier is sinyal shay adag oo hore markii us hasusidi waqti adagaha mari macni mostly koodigu suugaanta madax ka ah shirkad todobaad laati siyad qof ka shaqo galaayan madan ay u bileerin isugaha ka bilaawi baaskiil dayactiraw bal aan fiirsoyba franklin kale raw smiled mostly leri ama dollar cadeey when madi he remembered us hasusidi his head earlier sinyal shay hore oo adag markii us hasusidi dollar cadeey ama mostly ilko jeli and the young and the long road you jit kidaray to success oo guulu us hang mari he was us still will smiling us will mostly mostly he was still smiling willi mostly odola edayay ilkowad ilay when madi the door opened madi is ilbab ka furi and his wife has kishay ama afodis ama bilamaitis ama habartis came in ha galli madi is habartis ha galli willi kooday she habartis ama islantis ama afodis wanted wali bad fadasay him us wali ba ka fadasay to repair anti us andayatir their son is bicycle bas kilka ama bashkileetiga unug kisho anti us andayatir fadasi kurisho unug iyo dhalen islaan us guursidi islaanti sah galli markan wali ba fadasay anti bas kilka andayatir andayatirta andayatiran erfadi markan arday casharkan wali ba limbaahin anti wala ka qaadada todoba sano gudaantii lankahay shaqaalaha ay dukaanka shaqeeyay oo macnii lan shaqaale oho wariya bahan in shan la erjari hay isla todoba sano gudaantii ka gudubi meelo yar aas aasadi beesanti aruursadi intii uu dadan shaqeeyay hatana meel uu leeyo furdi hatana macnii dalacay hormar deersisidi walaagishay markii dambena shirkadan wing mada ka nagadi taaso 728 qof ka shaqo galaayeen un wali ban ninka baahan anti wal qaadana Soomaalida inta badan wali baragaase langa anti janis usheli iska dhaafko maamel langa ba janis anti usheli walaal shay oo dibad jar ya wali ba maarkaysa bil bil kasta bil han dire baasan macni ka shaqaysata macni aaday leey walaaga dhagna ka qeyle toban sano 20 sano jaad amo ay ilko shay dhamaadeen wal ma qabsado malan baahan sidaas wali ba lin baahanya lanka walaalka ah macnihi hobus walkin gorod inta aad walka qabsato ama waalidka inta uu wal haysto inta wal qabsato aad macnihi iska walan qabsato maalin kasta malka beeli kor lan dad inta aad nagad magali bilaanba lama daraale wali balin baahanya iyadoo walakin siinba inta aad wal qabsato laakin baahanya meel walba macnihi gallo si xalaal ina walka waydiido macnihi walna barad adiga wal baradaas macnihi si xalaal walka waydiiso dhagaalo suubsato iska macnihi hanis saarto lin baahanya markan arday arago haytan geekan wali ba ka qaadanay hadalkii hadalkii magmagdi reegayta iyo tari tuman magmagadood oo reegay iyo lata mic reegayta reewanka mic af Soomaaliga arday magmagdi kowad wali ba ka qaadanay lanki aad isku guri aariyood isniming nagaadaw lanki aad is gooyi oo aad is book ka tabi aariyood isniming nagaadaw aad is ka tabi mayat maani lankun baa iskool aan baa ama shaqeyn baa ma lanki aad is gooyo lanki isugo dibid jar ama qaarad kala jar iyo aad is macni la roogo kor hadalka sida liin dhikaw intii aadan fahamto lanki aad iska guuri aariyood isniming nagaadaw lanki aad is macni nool macni ku duay sida way xaalad walba dad wali aragaas iyagoo Yurub ku nooliin ama wadamo horumar ku nooliin oo iyo ceyr iska gaadayaan waa bay shaqaynay kan shaqay iska daaf aadis maheriyo shilin bimasiyo ilaahayna si malan baahan sidaas lanki aadis ka guuri aariyoodis niming nagaadaw markan lanki aadis bugooy adamkin aabiya mkin aawelaw magmagda labaad arday oliba gaadane sadaqa boodka aan baahan biiri malka dhiibaw sadaqada boodka aan baahan macni dariska ba baahan ha ambona itow reegayto waliba eraase sadaq bidka baahan biiri malka dhiibow bidka wali usan baahanya waliba la kiyaabe qoyska qayb kumida oo kiil degan inta qadaayeen
oo deerku iskala jartan hada biir intii aad garaanka dhiibta ma waay ha kan kii ka dhow kara deriska walkii kale saabtame iyo macnihii limbaahin intii aad siida markan sadaga boodka aan baahan biir malka dhiibow arantun ka badanyan dadka Soomaaliyeed qaaranka ii macnihii walaagasay eeda inka roonin tolka la oo biyo kale laakin lanka walaalshay oo la degan ama deriska oo kii la degan walaalkow lankaada kii la degan oo guriga kii kala jara gaal hoo eeya xataa macnihii xaga kii leeyi markuu sadaga boodka aan baahan biir malka dhiibo meela iyana ka qotamo hayt reegayta hadal shee hadal jaru inta badan bakiil maal shee lambeen ka sawa bukoysidi lankoo ba bakiil ay adduunyi aakhiraba ma faa'iido adduunyadana lambeen goradaa ka qaade taas iska edda tan afarad arday oliba ka qaadaane geeka lanki adakoo war badan mada aaw kana kiin kariye lan adakoo war badan mada aaw kana kiin kariyow lanka hoob isu ko hadal badanye macnihii meel walba kii hir hirow tan shanaad arday waliba qaadaane musugdi meher ma leh qofka hoob uswal an sugaana macnihii walbadan ay isdhaafiyo qofka intii wal sugo limbaahanya samar sabar sabar weeldhado wal hubsado musugdi meher ma leh arday tan lihaad una qaadaan waliba taa danta magaar eeya linka fadheedow danta tiida magaar ey ya linka fadheede magmagdun hoob diinta lin fiiriyona ka galdanta qalada ka eto hoob si lin fiiriyona ula jeedada la ka raawna saxanta macnihii hoob bada danlata danta tiida macnihii wal an sabareow ula jeedada saasu tan kala tan todobaad waliba taa lankii ada jeele ey shayna way jeelade ama lankii ada jeele ey yeyna way jeelade mike lahjada lamaada boolanka dhawaaga ey shay ama ey yey lahaanshaha possessive-ka mike lankii ada jeele macniga qofka ba ada jeele ey shay wali li jeeda ha lankasto us ehel jeey garaabadis oo harahi usuna wal jeeladew laakin adiga jeele oo baada bilaamay ada jeele awsha ii aadiya ii walaalnashana in jeelayna dekaasi jeel ma aw gabarti iyo hobi iyo macnihii hartagi iyo jeele in jeelayna laakin walaalshay iyo ehelshay iyo dadshay meelasay jeel ma yaalo dangataal markan lankii ada jeele eeyayna way jeelade magmagda meelasay ka dhiyo hayd arday magmagdihi dowli baa ka qaadaane oo tan siyada ningnagadaas geeka waana xigmidu waana murtu waliba waa lanki mintaan shay amuudi muna gareeri alla ilahe taasaya macquul egeg oo dadka macnihii mike usayt waliba lanki mintaan shay amuudi muna gareeri waliba an gudumaane tan sagaalad arday magmagdi sagaalad reegaytir mike iyo ka magmagadaayan dadka Soomaaliyeed oo litun gobol koonfur galbeed Soomaaliya degan waliba lana dadkii walyar isla aamu waay walwiin misla aamayan macnihi dadkii walyar isla aamu waay walwiin misla aamo dadka hoob walyar ba qiibsadu waayan walwiin hoo kooyanna miniska kooyan ma walba mashal qiibsadaayan markaas hoob laakiin dadku walyar isla aamano walyaraay ba qiibsadan walwiin hooba kooyana qiibsadaayan may magdun may dhiyaa siyaasadda xata galaas hooba maamul yar kooy tuula haatoy ama gareera haatoy jabad ba haadoy degma haatoy gobol haadoy li gobol haadoy dal ka dhan haaday dadka hooba macnihii walyarba waa isla qiibsadaaya ama maamulka cadaalad macnihii qiibsadan hoob walwiin kooyana qiibsadaayan ama kor islaama koran tan tumnaad arday waliba ka qaadaane kas naagad kada loob regeed koo ka dambooyi kii aada ogaayti ma ah kas naagad kada loob regeed koo ka dambooyi kas naagad oo kada loob regeed kas naagad oo kada loob regeed koo ka dambooyi kii aada ka ogaayti ma ah taasayna wal isla gordiya taawiya hor aan dareerneen markan success history sheeka guule yesterday afternoon shalay asarki franka hawkan islanka leera was telling me waliba na in sheegay
about his experiences qibradooshe in shagay as a young man lan yarantis ahan. Frank Lankalero is now the head of hata waliba madaka aya a very large business company shirkad aid and wing oo ganacsi ama shirkad ganacsi oo aid and wing madaka aya but lakin as a boy kurinimadis he used to work waliba ka shagay jiray in a small shop dukaanyara ka shagay jiray. It was his job shagaydis waliba haytay to repair intii usu dayactiray bicycles baskiile. And at that time, Waktagas, he used to walk waliba shagay jiray 14 hours to 104 saacadood a day maalinti. He saved us waliba aruursaday ama keetsaday money baasi aruursaday for years siniyaal. And in 1938, kun 1938 he bought waliba gadaday a small shop, a small workshop. Macnihi waliba gadaday goob shag oo yar oo dukaan ee of his own oo usu leeyay. During intii laka guda jaray the war, dagaalka intii laka guda jaray, Frank Lankalero used to make waliba suubii jaray spare parts, galabka spare parts ka for aeroplanes oo diyaariya ama dayuriya. At that time, Waktagas, he had waliba lahay two helpers lama galan yari lahay ama lama caawiyaal eh. By the end of the war, dhamaadkii dagaalka, the small workshop dukaanki yaray had become waliba nagaday a large victory. Macnihi waliba inis bedelay shirkad weyn warshad weyn which warshadaasoo employed ka shaga gala jartay 728 people taasoo ka shaga gali 728 dad eh ama 728 qofood. Frank Lankalero smiled usumuusadi when maddi he remembered us hasuusadi his had early years siniyaalshay hore oo adag and the long road iyo jidka dheeray us hangmari to success guule. He was still smiling us wile muusaday when maddi the door ilbaabka opened to furi and his wife has jayna came in hagali. She wanted iyo waliba fadaasa him us wali ka fadaasay to repair intii usan dayactira their son's bicycle macnii baskiilka kuriisho comprehension and braces waliba fahan gaabangu. Answerka jawaaba la kaeri this question is su'aalagun in not more than walanka badanayn 80 words siyatin eray. Ko what was Frank Hawken is my Frank Hawken is telling the writer my about qoraaga ma in sheegay waliba lana Frank Hawken is Lankalero was telling to the writer qoraaga waliba in sheegay about his experiences khibradooshe in sheegay as a young man yarantis. Jawaabti oo kooban waliba Frank Hawken was telling to the writer about his experiences as a young man. Number lama where ante did Frank Lankalero used to walk kashag ay jiray as a boy kurinimadis waliba lana Frank Lankalero used to walk in waliba kashag ay jiray in a small shop dukaan yar kashag ay jiray waliba lana jawaabti oo kooban Frank used to work in a small shop as a boy. Number said what did he used to do there meelasay malka mayka suubi jiray waliba lana he used to repair us waliba dayactir jiray bicycle is baskiile ama bonay tawli ar korne. It was his job shagaadis wali bahaytay to repair intii usu dayactir bicycle is baskiile. Jawaabti oo kooban he used to repair bicycles. Number 4 when ama did he buy usu gadadi his own shop dukaanshay ama gadadi usu leeyay what did he make usu may suu bii jari during intii laku guda jari the war dagaalka aan iyo lafada. Jawaabti intii nin iskiiri wali balena he usu he bought waliba gadaday his own shop dukaan kishay waliba gadaday in 1938 1938 gadadi ha and he used to make waliba na suubii jiray may suubii jiray may and he used to make waliba suubii jiray spare parts for aeroplanes galabka diyaarado spare parts jo. Markun jawaabti oo kooban waliba ara korne sanadka oo fadan hormariyane in 1938 he bought his own shop and he used to make spare parts for aeroplane. Lambarshan did he employ usu shaqaalaysiiyey a lot of people dad badan a shaqaalaysiiyey by the end of the war dhamaadkii dagaalka or not in bonaytom shaqaalaysiin waliba lena he us employed shagaleysi a lot of people dad badan in the end of the war dhamaadkii dagaalka. Markun employ waliba jare employ employee employer macnihi employee ayaa jara employee waliba shaqaaluu lanka shaqeeyow
هو بجمع لك ويلون إمبلويز شغال يو معني هذا ولي بقرون E M P L O Y شغاله ولي بنقدي دبل إي على كدرة إمبلويز شغالو هو جمعين إمبلويز شغالو هو إمبلوي لإرنا شغاليو شغجيو لانكوا بك شغاليسي سميل أسليكي شغاليسي هاتي إمبلوي رجر إمبلوي ولي بوا ولي بنقدر ما سي E M P L O Y E R employer wali boohan lanka dad shaqaleysiye la ere ka ba shaqalahaado ama shaqeed usulahaado jawaabti oo kooban he employed a lot of people by the end of the war lamberly who came I koi into the room I ol shay ha gali after a while wali yar ku badashay wali balana his wife came in into his room after a while And Bonito, after a while, Waliyarku Ba'dishe, his wife Hasjay came into the room. Yagol Kagali. Jawabti Okoban. After a while, his wife came into the room. Lambar Todoba. What did she want Yamay Fadasi him Usuka Fadasi to repair into Usur? Kedal and Dayatra. Walibalena. She wanted him Usuwalibaka Fadasi to repair into Usdayatra. Their son's bicycle. Baskilka Kurikasho. Jawabti Okoban. She wanted him to repair their son's bicycle. Her under her composition, Walibu Elifolere, rewrite, read and oral carry, read and minguri. These sentences, Jumladogun using other words, malas the correct verbs, fi'ilas sahade, and joining words, erayo waliniskiro. Frank Lankel erau, not only erane, misen neither ye erane. Frank Lankel erau, not only repaired, manihi. بس مضيع ترانه او مضيع ترجرنه يا ارانه مسميت ولي بلنا فرانك لانكل ايرو not only repaired his son's bicycle باسكيلك كرويك شيلي مضيع ترنه but also يلن لكن حتى went for a raid on it حتى went to bahi for waliba an bahi raid on anti usu ilen ku kor it baskilka macni baskilka madayac tirno shaleediya madayac tirne baskilka lay madayac tirne yanaga markan baskilka lay madayac tirne hitta markii usu dayac tiray ku bacdashe koriyo markan baskilka ilen tisag wadi as well sasalena He said, "Wali eray, yallena." Ama he told me, "Ya in shagi later, Gordon." He told me later, "Sasa Gordon be in shagi." I make an asubia wa, misa I do an asubia ero balenista yoruya. I do me I make. I make an asubia ero balenista yoruya asubia. An irane misa but lacking. I prefer an waliba macnihi door waliba door dooray dooraw dooraw waliba dooraw dooray dooraw dooraw macnihi hadii sidoo kale lindhika af soomaaliga mike casriga ee door bidow leere laakiin door bidow casri ma ah asal ma ah dooraw dooraw door bidow lahjada maxaaga ya inta badan an badanya laakiin waliba dooraw dooraway bicycles baskiile waa ana doorow doorowey aan baskiliitiya lankan aragayt usugo madax ka eeyay warshad todoba laati siyad qof ka shaqa galaayan yaa baskiilki unug kiki shayliin shani haaj in shanti dayactiri dayactiro intii dayactiri waan haatay tijaabiyay wadi usugo dayuuriyana ka saw farsamadiya sidii liin suubiyo saasay iyagu cito usugo dayuuriyana suubiyo kor lankan madax eeyay hatana waliba ana doorow doorowee liya baskiile wa doorow doorowee taas may ku tusaasi taas waliba ku tusaasi intii lankan shaqeedis uusan ka faanan shayka ada shaqeeda hada ka bilowti mal ka faanow wali ada macnihi adduunyada shaqaha ka bilowti hobiyo haranhayn ama humanayn mal ka faanow wal ka faanay soomaalideen laakiin waliba an badanta soomaalideen oo dadkan ah geek hoba lanka us shalay haay macnihi koba tirtiri jari hatana hada lacay lama daayay dhigow gali horhaan dareeri shaqaan talo gali horhaan dareeri
معنی شرکان که مذاکره نگذی، هر هندرهایی، معنی ها بو سگان عصدن نگذا، آمپانی تو هجامی کوهد نگذا، آمپانی تو وسیر نگذا، محل دبان نگذا، کففانه، مال آمپان سداس، شیک انتی اذا کفانت اذا معنی شرکای ده کبیر لوتای هره کدیرتی مال آمپان، لانکون اسگو تو با لاتیسیت گف، معنی ورشد دیسکشگای سر مذاح ای، آروای سید اسند نگمای، لکن می تاویه اصلان سومالی او ورشد انتی فردی. لما تطبق اللاتي السياد قفن شاقه سالينا معنيه كوباء سايجاري تاو ياسي انتيوس سيفيشي حكا دارو انبوني تاو هالسوري مو انبوني تاو حاسي هوب كوباء انشانت كوباء كوريشي انترتير يترى انترتير او تاو ياسي مايا ديفيقال يلو مالكو يابو اير قران وليبا لكن وليبا فايلي هوب اذا كوباء ترتيري جرتي جيكنا مداحت انوغا كوباشي هوب لكنشان انتي اذا ترتيرت حاس که گرگردی ها بعد شرکان لحیتی ها بیه کینشه تو تری انتی تولا هرگان که گروگ دکت مرکون حاس که دوب یه دو کابن کار مره دیگن سیده rewrite these sentences جمله دوگون گدالن rewrite these sentences using the correct verbs and joining words Frank not only repaired his son's bicycle but also went for a ride on it as well He said, he told me, I make aeroplanes, but I prefer bicycles. Letter writing work at this link. Which of the committee the following heading gives? Iwana the hadarer is correct. Ke committee osahan. Midik bidik. That. Key structure is fruyalka dismialka. He used to walk suwali bashaga ijere 14 hours to me afar saadod a day malinti simple bus tennis agorohe. Hada journey. Sasa hada journey. Lowell hada journey. Gege damera la nakarong. Do you remember hasu sadaase these sentences jumla dogun hasu sadaase key structure 25 for dismet kalabat ishanat hakamart ya kamart when maddi I was watering maddi an warabi ay the garden bertir ama jardinka maddi an warabi ay fioryaki alang it began to rain waliba bilawday roobanti gubada as I was sitting maddi as I was getting on the bus islamarki ana bus ka koray ama kurieriga koray kurieru of mike asalka inkasto kurieru asal jay macni ka tilmaayaan anti talyaani ay dadka birshay as I was getting on the bus isla markii ana kurieriga koray I slipped and turantrodi and hurt wali bana ka dhaawacmay my foot lutay hagadi warqada now had to compare and barbar dhika la kari dem lamaadun jumladood ama hang with wali ba barbar dhikaas these sentences jumladood wala dhaarag diyo hata laakin hang walku tuso hay simple bus tennis I and I used to go waliba am bahajaray to walk shaqeeda am bahajaray by the bus macni bus shaqeeda ka tabajaray shaqeeda bus ka seeda jaray now hata I go by car hata baabuur ka seeda aadi baabuur yar he used to be waliba hada jaray a postman lam postale app oo waraaqo boostada jijeeyo ama dadku warqado deersi ah hada jaray a long time ago waqti dheer muddo ka rooga he is a taxi driver now hata waliba chauffeur taxi ama darawal taksu I have given an up waliba an iskiroje give up iskadafo wala markaa iskirojida I have given up an madi an iskiroje smoking sigaarka wali an sigaarka iskiroje I used to smoke an dugu jari very heavily si ulus ama si hoglen dugu jari wali yaable sigaar dugu jari haata isku I used to collect an waliba habsada jari ama arursada jari stamps stampia ama nakshado when madi I was a boy an kuri hai My uncle abtigay ama adeerkay used to live uncle abti adeer ingiriiska lamaadaba nagade my uncle adeerkay ama abtigay used to live in waliba kanoolada jiray new zealand dalka leero bad laakin he is now living in australia ato waliba kanooliya australia kanooliya exercises waliba leeliyu underline hosta ka xariiga la kaari the verbs fiile in the passage oo gormada ka jara which tell as haaso anaso iyo nin sheegan what was happening wala dhiyay what happened wala dhiyay and what used to happen wala dhiyay jiray B. Give C la carry the correct form qaabka saxda ah ee of the verbs fi'ila in brackets oo goobo goobo ka jiraan do not refer to gadaal in ka kanaga to the passage gormeeda until you finish intii aad ka dhamaysay the exercise leeliga Give C la carry the correct form qaabka saxda ah ee of the verbs fi'ila in the brackets oo goobo goobo ka jiraan do not refer to gadaal in ka kanaga to la carry to the passage gormeeda until you finish intii aad ka dhamaysay the exercise leeliga ama imtixaanka gaaban A. Echo Frank lankel ero ashar kenahan innage gorehe
فرانك لانكل إيراو is now the head of Oliba Madaka, a very large business company, Shirkat Ganasi Aden Wing of Madaka, but lacking as a boy, Kurina Madis he walk Milan. Kurina Madis Oliba Lana, he used to walk Oliba Kashaga Ejara in a small shop, Dukanyara Kashaga Ejari. It be Milan. It was Oliba Haita, his job Shagadis to repair and to Sodaya to the bicyclist Baskile. And at that time, Waktagas, he used to walk Mike Mbedalan. He used to walk waliba shaqeeyjiray 14 hours to me afar saacadooda shaqeeyjiray a day maalintii. He was safe Milan. He saved waliba us keetsiday money for years basis signal keetsiday and in 1938 kun 1938 he buy Milan. He bought waliba gadaday a small workshop dukaan yar oo macnihi garage hang eh iyo gadaday. Franklin Kalero smile Milan. Franklin Kalero smiled. موسدي اسمايل مركم اسمايلت يا رانه مس بيرفكت كولان باستيك كولان مس بيرفكت باستيك كولان فرانك لانكلرو اسمايلت موسدي ام دوله اداي وين مدي ام الكوجلي مدي هي اس ريممبر ميلن هي ريممبرد مدي اس حسوسدي هيز هاد اليير سينيال شي معنيه هر او ادك هي اس ستيل اسمايل ميلن هي واز ستيل اسمايلينج اس ويلي الكود إلهي أما موسداي أما كوداي وين مدي ده دور البابك ها وين مدي ها ده دور البابك ميلن أو بنا ميلون يال مدي البابك أو بنت مدي البابك فرمي and his wife has جينا come ميلن came in هقلي What was happening, my dear? My little jada, bust continuous tennis. What happened, my dear? Simple bust tennis. What used to happen, my dear Jerry? Lamadan Markun, what happened, what used to happen is kato. Simple bust tennis. Simple bust tennis kahadal yeyina kwa waliba nagaday. Wal, maanihi, walaga say, dien. Mbona ito, waliba nagaday kore, kang isang hata baragasang wali di jaray, hata. Give CL Carry the correct form, gabka sahada si of the verbs fi'ila in brackets o goba goba kacharang. While auntie, my wife has kakay, ama habartay, islantay, uriday, afaday, huh, walk, Mylan, was walking in the kitchen, kushinka datiska shaka yasi, I and a sit, Mylan, I and a sat anin waliba fadeda in the garden, terjink, waliba limbehanya tona anti bust continuous kwel, tona simple bust kwel, while my wife was walking in the kitchen, bust continuous tenisu, I sit melung and I sat in bed I sat in the garden a simple bus tennis. While auntie, my wife Haske was walking in the kitchen, Haske auntie kushink kadasha gayasi. I sat in the garden and in a berta for daddy, the jinkas for daddy. I and look my in bed the land. I was looking at Karis and Baburta Firiai. Yeah, Rane. I and looked at waliba firi karis baburta firi which baburta so bas mailen was passing gudubay in the street jitka gudubay elena when madi a small car babur yer stop when madi a small car babur yer was stopping outside binanka surumay ama dalel surumay my gate ganjelkay dalelis markii babur yer surumay And a man langana got out hakadigi. Get got in bedelas. I was an almost an badana surprised liyabi to see inti an araga that the man was dead. Mani in inti lanka seo ted e madi an aragi. Mani eda in yabiu. Ted hell. Mani I was most surprised and waliabla yabi. And waliyabla yabi to see inti an araga that man was Ted Hall hell. Mani lankase inti Ted High. Ted Hell lankalera unti high. We on B Milan at the same school. We used to be on waliba hada journal and at the same school. Iskola hada journal years ago senial mudil karoga. In those days, mala moga say Ted lankalera come Milan. Ted lankalera came. Used to come waliba koijari to our house idano koijari nearly nkayarang everyday malin kasta nkayarang koijari and we often on badana go out together
معني we often on a badana go out mailan we often on a badana used to go out together bahajarni unago isla jarab bananka an bahajarni we unna be mailan we used to be on wali bahada jarnay great friends sahibiyal oo geema inisle ya hada jarnay great we nangu wali kiwing but lacking one day hal malan we on a quarrelet yelena un murugni malanto iska bugni malanto dodni an I anina never madonna saw him again macnihi madonna lanki ma aragna saaxiibtan ahayn as he was getting out of his car sidii us baabur shay aan ka degay isla markii us baabur shay ha ka degay I anna called my wife haskia macnihi inquiry telephone inquiry hatiska and we unun both lamaden harriet waliba an degdegnay out binanka to greet inti unu salaangna an old friend saahibki hore special difficult waliyaabay qaaska adagu word is often misused or confused erayo badana macnihi galadka lin isticmaalaw ama la ka wareeraw experience yalla ka bare note oxono wala kari the following wala dareeran frank hawkan islan ka leera was telling me wali baan in sheegay about his experiences qibradoshay in sheegay ama way aragna modis af soomaaliga mike way aragna ma qibrad inta boolere this job shaqadun requires wali baan baahanta a lot of experience qibrad badan aan baahanta require aan baahna shaalere he is usually an experienced worker us shaqala qibrad leh safe ee wali bal ka barayatana safe yalla ka barenoid oxono la carry the following wala dareeran he is safed wali ba keetsaday ama arursaday ama haabsaday money base arursaday for years sinyal the young man lankayar david the young man lankayar david wali ba qusay ama team biday macni ereygu dive wali ba david wali ba dive to wali ba koy dive wali ba leeray maddi adu waro haatiska ama biyo bad wali haato ba ama wabo ada team bada soo leeray adigo binaanka roogda dhulka haroorta aroora soo reet tip madax ka maray siyaas team bishu ambonay taw sada bada oo kale markii dadka la badbaadiyo ilaahay ba badbaadi le macni dadka macnihi dabaalayta eh markii iyo tiim badaayeen haatiska lere waliba lana the young man lankayar dived into waliba tiim baday the river wabaga tiim baday ama quusi hoose an tiim baday moolka and saved walibana ha badbaadiyey the boy's life nafti kuriika ha badbaadi kuriika naftisa ha badbaadi work and job work your job lamaadun anan bariyatan dadka iska toowa malayaan work your job iska toome eh noid oxono wala carry the following wala dareeran work anti an macni in gudubna macni tan hoose eh job wali bo shaqada macni meel iyo ka taalo leere shaqada goobta markii aad shaqo codsa shaqo fade goobta adan seedas work no wali bo shaqadi obado sheeleere markii aad qobadaas haasku wada duub it was wali bahayta his job shaqadis wali bahayta to repair anti us dayactir bicycle specifically shaqadis sahayti laakin ficilka may nagadi dayactir I have just found an hatta wali bahalay a new job shaqo usuban helay arag waayte I begin an wali bilaway work shaqada on Monday macni anti an qobada shaqada suubiyowshe I begin wali ba work shaqayowki wali bilaway on Monday ma gay isninte Monday goroni ba ontas ma inkoyti onto wali ban koytay preposition wali ba leeray he preposition of time wal erre madamado ma arkayse ontas wali ba atkayse maalinta isniinta anti waqtigaas ka jango hanya isniin macnihi ayaman at exercise leeli juice dooray la kari the correct word is erayo oo saxda ee dooray in the following sentences jumladu hadareeran ko he is waliba
yeah, a very experienced yeah, Irane, Bonito, very experienced doctor. Doctor Ed Kibrat and Lafadan. Markum Oliba Erekornehe, Sugo adjective Nagadi. He is Usualibois. Oliba, yeah, a very experienced Yelena, doctor. Usu doctor, ama doctor Ed Kibrat and Low. Amuay Aragnum Le. Lambar Lama. My father, okay, enjoys Oliba Karahi today. Doing subioka job is shakyalkwa misa walks shakyalk about the house or it the kasabsa. My erakorn. My father okay enjoys waliba usakrahi sedei doing anti usakobada. My krahis anti usakobada walks shakya about the house or it the kasabsa. I am an looking for waliba with you hi a new work iran is a new job job iran. I am looking for an waliba with you hi a new job shaga usubanga with you hi. Number 4, the government dawlad is trying waliba iskadayo hayte to persuade anti ye fahamsid ama maskanta ingilid Ambonito Kadadiida. Ha Kadadio Lere. The government dowlad is trying waliba iskadayo hayte to persuade inti iye fahamsi the people that can't iye fahamsi to economize Irane inti iyo maanihi wal dagaalayan ama safe money. Ambonito inti iye besa erusidan. Safe inti wal ketsidan besa ketsidan. The government dowlad is trying waliba iskadayo hayte to persuade to persuade and to fahm see the people that can to fahm see the to save money into your basic kids then sexist history. Yesterday afternoon Frank Hawkins was telling me about his experiences as a young man. Frank is now the head of a very large business company, but as a young boy he used to work in a small shop. It was his job to repair bicycles, and at that time he used to work 14 hours a day. He saved money for years, and in 1938 he bought a small workshop of his own. During the war, Frank used to make spare parts for his airplanes. At that time he had two helpers. By the end of the war, the small workshop had become a large factory which employed 728 people. Frank smiled when he remembered his had early years on the long road to success. He was still smiling when the door opened and his wife came in. She wanted him to repair their son's bicycle. Ardada qiimo igaayo lahow wali ana galadi sheydaan heje ka hadan wali ana sahayna ilaahay yaka maatsan ilaahay yaka sugnati arant ilaahay jeeka sugnati arday hooban wal qaladi ama dadweynaga dheegow lankasto macnihi wal gorod ee aqoon leh jaahil wal bahaada yar iyo in sagir ee kabiir isaha korto hooban wal qaladi niyo wala qaladay walaaga sax idhe anin wali badiyaran aha codsa kasta i talab bixin kasta had walba ir la eegto intii aan qaadada hoob iyo diinta inkaan aan korjeedna arday geeka asharkii 31 success history meeluma ninkeegii hobbies and banting book and practice and progress isan danaya san luqadda ingiriiska intii ku faa'iideysatan usugo af soomaaliga ka fasirintii adakii adka saasi lamaada lahjadood ee af soomaaliga ku wing my im haaga wali bani kale hari recordte ha emailka address ay u sii adam jitin increase at hotmail.com hoona sing is bele adam adam space am jitting increase increase at hotmail.com walibana asharku mar walba amar ilaahay haseen diyaariyay baahda maalmeentii nabadii walbarashada jeel walibana etsheesin ka deersiyay maalanka isan hata etay bidheego haysan maalan aadan ingiriis ama maalan aadan ingiriis sida isan ka saasan arday naftay naftin waliban dardaarmay rabku absintmay wali dhamaanteen safka dheer oo geerida ku wada jarna akarin injeedna sahadana batsay safarka eedan dheeryaha muulkan iska yaraay amalkan ilaahay dartiis qoboy kanood amal falaas ilaahay dartiis ka arag u haay
ولبنا أشركم أشركي أنت كوري تهابر نفتنا نو قاعدة كلون كن كلون شيء أنت كوري تهابر نفتنا نو قاعدة بلنتان إتا إن شاء الله جنة الفردوس. السلام عليكم فردوس.